توغشيده مركان كوخو كوماي موغو دراهين صاحبتنا مدينه كو الهلاي معناها توغشيده صاحبتنا مد ان اهين و الهلاي معناها سنت توغشيده مركا الهلنت الى غارت معناها سراكيلي دلكان مشكلتها كجرتا وحا هلكي او دبكان اي مشكلتان مسؤول كا ددكيسا مسؤول كا ددك كنول دلكان لا مسؤول كا معناها وحا هلكي دلكان حجر يو خيانة دتكيسة كده حجرت أيا هرت أنت سو جارسي سدال كان أنت مجاري لهين مر مرسيو يمك لا شيء جو وإسك بدين هلا ده هو قانش الشيء إيو قام قرصون إيو ضرب سد حد إيو وقف شغدي سقف سوى هذا الكيسة هو معناه الدنيا ده لما هذا يسكر عصنته دل ده قال له كده عي جديس أم بربرو أيو حاب بربرو يدت كيسة أو خيانة بربريان كليه. أنت أدد سراكيش التين أما مدوين كل الجوجا ما يغضل أو تقانا أما تدريس أنا لا أما دويدا كلا كتر سن. أتت دبعة تكد على حد الناس كيستاجر دبعة تدي وبدين. دور شك استدبعة تكد على ودمادا غير كل دريس كان. حد أنا والله قصة هذا أو ضل كسيدي سوء هذا. معناه ربيتان كقفك إيو دنت جودا سكو حرين دنت جودا الراعة ربيتان كقفك مركو أركو إنه ربيتان كيس هلوي. حد أنا دنت جودا سكو راعة. ضل كان مركي dibaatada ka jirta dagaal ka dhex dhacay gudhiisa ma ah dagaaladu ha ahaadaan kuwo sakooyay qabaa'il galeen ama ha ahaadaan kuwo fidna ah oo sida argagixisada hadana la dirreysay nagu wada ahaadaan ama ha ahaadaan xitaa dal kale oo dibadda ka soo duulay ama diris ahaade ama dal kale oo ka fog ahaade dibaato iyo dagaal oo noo geysto kuma burburi karno meeshaas waxa ka cad oo tusaale adduunyada tusaale fiican u ah taariikhda oo taqaana dagaalkii labaad ee adduunyada dalal badan aa ku hoobtay qaara akta lamari kuwa kala ayaa la gumaystay inta dagaalka Saudi ka dib kuwa kalena hubka wax gumaada lagu dhiftaba soo taas maheen taariikhda haddana dalalki saas ahay oo dhibaatoas ii gaartay maanta ayaga waxay daruuriyadkeena qaar kood iyaga soo dhoofiyo noo keeno intaas kaliya ma aha waxbayna taraan dunida kalena waxbay taraan meeshaas waxa kaaga cad marka oo kaaga muuqanayo dal dagaal ka dhacay gudhiisa oo ma burbure dadkiisa oo hagrada ama khiyaanay u burburaan oo u burburaa khiyaanadu waa farabadan tahay markaan iskoolka dhiganeyno oo iskoolka aan joogno macallimiintu waxay dhigi jireen khiyaanoolayaashu waa afar mid awooda oo awood lahow waxba qabanin wuxuu awooda aanu dalka u qaban mid waa khiyaanoolay dhigi jireen waxay dhigi jireen mid xaqa og oo runta og oo aanan sheegin naftigiisa waa khiyaano lay dhigi jireen mid hantiila ah oo taajir ah oo aanan danta guud waxba ku bixinin waa khiyaano lay dhigi jireen mid aqoon leh oo hal abuur leh oo aqoontiisa dadka iyo dad dalka aan ku saacidinay naftigiisa waa khiyaano lay dhigi jireen carabiga lagu qaadi jiray waagaas waxa la dhigi jiray alkhaa'inuna arba'atun qadirun lam yaf'al wa lisaanun lam yatakallam wa qaa'idun lam yubadir وغني لا منفق تاسع اللي يجري معنا واجاسي انا قاعد مو فاهم ان موقته ما خيانه دد كاس لو سو كوبي او ما لو سو كوبي مسجد جدا لكن الهي وحنا سو غارسي خليغا ان جوجنو او هدا اه او ان غسدي حغرت اي خيانه ان كنولنا ميغه قفا تقانن او شقه او اوودي انو قبط انا قبن انو كسخد انو كسخد كليه ماها ميغه تقانن او شقه لو ديبي انو صح او قبط سي عكسهدا او قبط كشقي waxa aragtay soomaa saraakiil la dilacsiye oo darajo la siiyo dalkan amnigiisa soo inta la dhahay ayaga laftigooda qarax soo galiyo ma jirino ma arkino meega aragteen ganacsada ah oo hantiila ah oo lacagti danta guud cashuurta inta la dhuntay haddana siiyay ku argagixisada asoo la fiisa u baqaadahay kadibna asaga ay qarxiyeen gurigiisi ee cunugiisina ay dileen asaga markii dambe mal ilaa eega la dilo la dhahay idinku qaldanay idinka idin wadin war waa bixineen cashuurta maxay dhaafteen idinka kuwan siinayo ima dil markuu dhahay war waa kugu qaldanay raal naqali yiri dadkii ehelidiisa markay tageen meesha meeqa saa saa jirto alla arkay ma dhawa meeqa qofaa dambiyi ogtaha qari la qarisay oo xitaa maxkamadii marka laga waca ka been sheegay waa badan yihiin dambiyeyaal badanaa wadada socdo sababta la xiriirta keliya waxa waaye inaanan la dhihin ninkan maalintu dambiyi galay anaa u jeeday maxkamadii qaba aanan la dhihin waa wuxuu og yahay qofka qariha macnaha sheegi maay meeqa aqoon yahan oo ama hal abuura shaqadooda awooddooda waxbarasho u xayiray in ay iyaga marka hore ay xil helaan hoggaanka iyaga naqdaan kadibna u shaqeeyeen ahay dheen
وهذا دكان بكسر سعر ماشوا دبابة كجت سمياء وشقيه جيني ما وشقيه قانت ذي كله وشقيه سيدا دبا وحقوا جاتان ضل سيدي سبب وحق بربورية ده قال إيه مشكلة إيه فايلانس إيه مشكلة إذا عن كهذا أو كذا على ما هني دت كيسو حكرضة أو سيس حق وشقيه ويا بربورية ضل سيدا دبا وحن ربعنا فانتان سركال كمان تجوجا أنا قصر أكيلنا هم هو معنا صار واجب صار أكيلنا سركالكم عن هيسو وقف جود ودنت جود كشقيه سكال أمرك لوضعه وشغالك وشقي الدين تيدتك وشقي واحد سراكيلي وحال الربع إن إذا مدينة أذ هرمود أقول نقطان لكن كي أنشح وناجي أنا أقول نقطان هرمود الربع وحال الربع إن إذا كأهور كعذان مشكلة ده إذا قال هذا مركز جيران إذا كعذان جدال مرينا وفصحي أذن رادينين إذا كهرب ودان إذا كأتكتان مش على الربع وإذا كمركز اللي إذا كده حلا إذا دجاليها نقة وأخلاق في عنله هدول سرجالك وصد عصير بحثت كيها ماشي أو ما أنت نبلها إذا كسي وده هوش أو عصير صوبها أو هل قارية هل لابن صوب سمينا سيد فدي ماشي رهاي أو وحبان صوب صحة ما أنت نبلها عصير صوبها أسكير يقول وحو قول جيس إنه جوا كشقينا معنا ما كشقينا حتى إنه فسح سوق عتك ما شقينا واجب وين أنا صارا دل كان ما أنت مواد كيس كواد وقفك قرقة ستة ودق على ما يدنتك كواد بعدين كواد كعدل كان مواطن كلام ذلك عن الكويت قف وحق بان ذلك عن وقف كذا قال ما هي وحال الربا إن آذن والضدي وصاحب الدين كوشه يدين آذن كان لابننا أو آد مركات تكتان جوبيه دجال ذل ولا بتو أيدي كتصالة نخون غتان أسكرت لا أنتهم وح كلام ما هي وفصل السجير كانسر ونغنا كانسر كاتذك لما قرعة وحال الربا تذك لشيء جاي وأنا كشاكيني إنه خيانوين كان كشاكيني إنه كلينا الله دعني كان دم بيجي جلي أو أما أسكريجا أما سركال كأ وقد أكته إنا شكت على ربا وكذا كان غلط وسمي الله وقولنا حريسيه سقف كاسينا فانت على ربا وقولنا حريسيه سماه قدو حا قرض لقى فهمي بقى قف كإنه رنت الشيء بحرك وجله كليا بحرك وجله معيته وضعيف لما قف كوجرت معنا ضعف قف كوجر واحد أنا جوا حان عصو استانين صاحب كأ ومبنون إسلع عيار جري oo guri aan wada jifajna asbuuc saddex maalin ayaa nin dilay maxkamada la keenay hada saaxib aan wasla korney ninki qor iyo wata meel wado maray ciyaal yar buu dheelay ma dhac biya ka dhacay dheen oo tuulo jeesto wadax madax xabad ka mari ninki waa la keenay waxa uu dishay ninki warba dhacay dhaa qoriga waa ma dhac ma ku dhaha qoriga aadna mid kale ma dhac dhahay ku dhufanay waa lagu xukugashan ku xukuna macna ninkaas waa lagu xukugashan ku xukun si uu jiclaana malikati ninkaas hada saaxib uu ahaa حقيا كوفينا معنا ما هنا الاسم نسيب والله هاي ضدك يا مركز مرضا بعرف إذا تركوا له سوى ضدك لهن وعارفين ما قال له جوجا حد صاحب أنا وبي ماذا سو عيدا كوكا على قصار سر قالوا لي بقى نكاس مركز عيدا كوا على قصار هذا بناكو جوجا عيدا ده ما يسوق لنا إذا مرضا بالوعي في ماي مرضا عبيا كده عسك عن جريسو كده هذا سر قال سيما حقول فني حبط سر قال ما معنا ليك عصبتك إيجعليها وسر هذا صاحب أنا سيدني صاحبنا توجش إذا مركز كم ماي موجود راهن صاحبتنا مدينة كو إلى لاي معنا توجش صاحبتنا ما راهن وإلى لاي معنا سن توجش توجش إذا مركز إلى لنت اللي جات معنا نك وحال إذا كربا صاحب بدين إن رنت وش يكتان على الكربا قف كغلط قالوا أسكري جا إن وأنا سال إذا كربا أو وحد وأنا ذا هذا كان وح كفي عن فعلك وحو هرتا هذيك هذو جيفة تري هذيك ورن حرد جو صورة قلما ورحرد أنا جو كاري ما ويلي هذا بنوني أنا عيار جرنا نجم معنا كوحن كابتن وهاجر مركل لبطة أنت أنا وقفت أنا ديلي كرت مكت أنا فردي فردي سنة إنه أنا بلاباي هبل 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 صفر يستان ده مرك ويلا يعني لكن أنا هذا كوجر أذبح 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 دانا ورديك ما حد كان صاد من تيسك في كلا إله دتكو كام عقلي إلى الله لو قدر سنة وان وحال الذين كربا سراكيلي سرقال حجينو شقة أذك ورمتي تاريخ ذو حس الدون توقف كمركو ونولي هم أوجو حس ميو هاي dadka waxa macnaha ugu fadhiyeen dalka ma ogdiin waxa laga yaabaa askar iyo qof kale oo sargaal ah ayna la ficiirtaan taa laga yaabaa waxa sameeyay dhab u baajisa laakiin qofka qof kasto waxa uu sameeyay waa la yaqaan waa ogla taariikhdaasi iyo wanaagaasi iyo dagaalkaas halka gaas aan muddo dheer ku soo jirteen qalad idin ka dhacay mar labaad inaan anagii ta idin la xisiro oo maxkamad la isgeeyo oo kuwa la dirireysteen oo ku soo tiri tacbeeshaan sidooda la idin xukumo ina ka digtoonaadana nuu kalifina oo idinka iska ilaalisana la idin karaba anagana aan nuu kalifina aadan u jecelnaa saraakiisha
dadka nagi waaye mar kasta oo fursad leeyahay duruufta dalka ka jirto iyo waxaas oo aadan u qiimeynaa oo dad badan oo shaqeeyahay ma shaqeeyleyn haddaan duruufta dalka jiri lahayn. Haddana waxaa la rabaa duruufta in laga bixi iska taagnaynaa la rabaa. Waxyaabaha looga bixi karana waxaa ka mid a ciidanka tababarka fiican leh oo idinkoo kale ah oo maxaa la yidhaahdaa loo taagan yahay subax kasta in cashrin la siiyo la tababaro, taliyaasha u taagan yihiin, saaxiibada Soomaaliya leedahay ay caawinayaan inay dalka iyaga lagu baxsada la rabaa. Dalka maanta dadku ku baxsan lahay gorgora kuu ka ah inuu idinku baxsada dalkaana la rabaa oo aada shaqaysaana la rabaa oo aadan gadaal u cunina ajirkii aad soo samayseen iyo wanaaggii aad soo samayseen aadan gadaal u cunina la rabaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Maalmahan dhan waxaan rabnaa inaan xerooyinka booqano. waxaa lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagula diri lahay dib loogu xirey lahay dalka oo loogu diyaargarowaya cadowga in lala diriro. Hal habeen oo aad adoon fasax lahayn baaqataa waxaa u halaabi karaa mustaqbalkaaga dhan. Waa lihi karaa ninkaani ciidankan uu ka baxsay hal la xiro la dhihi karaa war intaad joogtiina inta hal sana wada maqneedeen xaggaas jirteen xamar wax idin ku dhaafa ma aragteen, wax idin ku dhaafa ma jiraan. Xamar wax idin ku dhaafa haddaad joogi lahayd alla waxaas heli lahayd lahay ma jiraan. Weliba kuwa xamar jooga idinka dhib badan oo idinka xuno nin maqaayad asoo fadhiyo la qarxiyey iyo nin asiga oo jooga furunta dhintay wax isku dhow maaha. Macnaha waxa hadda caadiga u aragtaan hadhowdiyey macnaha rasmiga ay lahaayeen aad ogaan doontaan markaas. meeshaas dadkii qabtaan ku jiray halkaas waxaa ku jiray ciidamada iyo militariga iyo taliyaasha waxyaabahan kala hadalna taliska waxaa ka mid a qofka in taariikhdiisa la qoro oo qofka inta ka baxay degmo hebel qabtay liistiga asiga askartiisa la yihahda intaasaa shaqadaas qabata la yihahda oo uu liis ugu jiro oo hadhowda qofka CV-ga ku diri karo dadkaasaa doonna galkeygan wuxuu yaalaa ka fiirsada la dhaho shaqooyinkaasi moralka ciidanka ilaan ciidan moral iyo disibliin le waa maho ciidanka moral uu ka nool yahay iyo akhlaaq uu ka nool yahay wax kale ma jiraan. 1000 askari oo aanan akhlaaq lahayn 10 askari oo akhlaaq lahaa ka fiican ana ka fiican. kooxdu hadday badan tahay qur-aanka ku jirta maho koox badan oo aad ka adkaatay koox yar meeqa kooxo badana ka adkaatay koox yar saas maheeno. yacnii akhlaaqda iyo hadda waxaan idinka rabno oo aanan rabno inaan aad dhigaha ugu qabataan waxaa waaye ciidanka inay akhlaaqdiina ka horkacdaan, dhaqankiina inay ka horkacdaan. ciidamadiina sida ay ahaayeen rajada la qabo Soomaaliya maanta ay qabto waa gorgor, sida ay ahaayeen inay ahaadaan la rabaa oo idinka laakiin aad horkacdaan. taliyuhu wax matiray, taliyuhu wax tiri maayo haddaa idinka aad ka daba shaqeeyeysaan, idinka wax matiraysaan askarti haddaadan ficil ka horkicinina. waxaan jaranjaro iyo jeen isku xiran waa jeenkaasi hadduu meel ka dhilqo waxaa la rabaa kan ka hooseeya inuu adkeeyo intii ka hooseysa oo loogu yimaado u dhaho alleelahay aniga waa ikanaa waa kaasaa. gorgor ha noolaato, xoogga dalka ha noolaado, ilaahay haydin guuleeyo. waxaa idinka rabnaa tacabkiin inaad dib ugu laabanina, in aad qofka wuxuu samaynaya niyad ay ka ahaataa oo ay ka ahaataa adalka afkiisa iyo shaqadiisa inay ahaataa. rajadiina oo dalka idinka leeyahay idinkoo idin fadhiyaa dalkee idinka inaad si fiican u shaqaysaanaa la rabaa. annagana waxaa idin ballanqaadaynaa midka xun oo iska laydinka soo dhex sheego inaad idinka qabano. taliyaha maanta dhan wuxuu dhahay maanta digniinta ugu dambeysay si dadkan ii dhaaf wixii hadda ka dambeeya liistigooda. laakiin ninkii magiciisi lahaa magiciisi waaba lahaa ajaab mugta waxaa ugu daran in lagu ciqaabaa ku fiican waxaa ugu daran maxkamad inay ku qorto qofkaan caadiista waaye maalintaas soo noqotid ma geli dembiga kale mise ma geli ma la dhahay maba la hubinayaba kii hebel ma yahaa alleelehe waa naqaanaa waa ninkii dhibka badnaa leh asaa horlaa qadan qadina nimankaas dhammaantood inay dembiyaal caadiistayaal yihiin loo diiwaangelina oo hortiina idin sheegaa waa loo diiwaangelina inay dembi caadiistayaal yihiin. qalad kale markuu ku dhaca marka qofkaasi qaladka kale maba gala mal fiirinaayaba dembi caadiista waaye hadda ka horaa saas u sameeya laga cafiyey kaasaa laga cafiyey haddana horaha loo qadan qadi kii iyo kan iyo waxaa soo socda dhan ma la isugu dara asaga wixii laga sheego afka laga sheego yaaba la warsanina leeyahay. imaayahow annaga waxaan idinku saacidaynaa inaad qofka qaabta daranna oo kooxdan dhab dhuminaayo inaad tilmaamtaan waa idinka qabanaynaa inaad tilmaamtaanna nafsadaadaa ku jirto maxaa yeele inta bannaanka aadde hadhow meel cidlaa ku dhimanay adaa hadoodile adaa ishadoodile mugta ninkii aad iska qaban lahayd iska sheegi lahayd hadhowda adoo xabad kugu socoto hal mar ciidanka soo kaxaysanaya ambacada kugu soo dhow dhaha akhlaaq xumidiisa iska soo baxa maalintii haddaan sheegi lahay kan oo laga qaban lahay waa laga qaban lahay leeda. annaga waxaan diyaar u nahay maxkamad ahaan inaan qofka khatarta ama dhibka ku ah ciidanka inaan inta ka wadno aan ciidanka ka saarno. hal qofba ha ahaatee 10 qof ha noqotee inta akhlaaqda leh oo anshaxa fiican leh oo wanaagsan keliya ciidanka u shaqayn doonta idinka
ciidamo la mamitiin raj gaar ah leen ka qaba rajadaasi Soomaaliyan ugu dhabeeya idinkana meel ku gaara aakhiray adduunyada waxa heliisan wanaag iyo janno iyo khayr ah heliisan nimanka dhintay marka la u duceynina ilaahay jannadiisa geeyo waa shahiideen ku shafi ku shafiicayaan ilaahay hanu ku daray hada umma sintin salaamu alaykum wa rahmatullah